dhalinyarada aqoonyahanka ah ee magaalada Berbera ayaa maanta isu soo bax salmiyay isugu soo baxay magaalada Berbera iyagoona ka cabanaya shaqooyin ka soo baxay madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo hadda uu la qoraayo waxaana sheegay in shaqooyinkaasi dadkii ka shaqeyn lahaa laga keenay magaalada Hargeysa oo ay soo qareen rag masabiya sarahaya isla markaana aan waxba lagaga darin dhalinyarada magaalada Berbera waxaana baaq culus u direen xukuumadda sare iyo madaxweynaha Soomaaliland aniga oo traffic noqon karaya ama gobolka laga helayo in la soo kaxiyo Hargeysa laga soo kaxiyo dastuurka qaran ku dhigi maayo in dhammaan shaqadii la qaban karayay in dad kale la keeno dhigi maayo dastuurka qaran dhalinyaradii gobolka haddaan lahay muddo waxaanu ka cabinaynay shaqaalahan dabakeenka ah ee meelo kale laga soo waaridayo waxaanu maanta cabashadeeda horgeynay bala saafkii gobolka kaasoo nala qaatay nala garwaaqsaday dhibka jira maanta waxaanu ku hadlaynaa annagoo ah dhalinyaradii Berbera bulshadii Berbera ku xagaasanaysay ku nooleyd ku dhaqnayd wax ku baratay iminkana ku nool in aanu ka hadalno ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridayo Hargeysa hadday madaarka noqoto iyo hadday dikata noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jira dadbanba waxay idiin sheegayaan iyow shaqaalahan 53 qof ee shalay toole maansoor la soo keenay ee shan heer Berbera yihiin 3 kale Hargeysa yihiin waxay idiin sheegayaa dadkan la leeyahay annagu ma ogiin in hay'adda shaqaalaha soo qaadato waa madax banaayeen halkii ka madax banaayeen laga keenay ee Hargeysa ilaa inta uu soo socday annagoo Berbera joognaa oo Berbera ku dhalanay waxaan ogaan weynay inta Hargeysa laga keenay la leeyahay way madax banaayeen dadkii Berbera u madaxa banaanaa shaqada meeye 5 qof ee walaala aha ee 3na walaala yihiin 2na ilmaadeerki yihiin ee iskoolka ka soo jeeda ee ninku wada watay ninku af waxa la inuu jawaabay lama garanayo hay tahay saga cadeynde anuu garan mayne laakiin si waxaan idiin sheegayaa 3 qof ee Hargeysa 5 walaala aha ee lineleya iyaga madax banaan raxiin war wixii baa la qaybsaday dee xukuumadda dhexmuun baa halka intii fariisata madaxtooyadu bay madaxweynaha shirisa mise afar heerooda soo qoraysa waa Berbera dulmantay waxay ku dulmantay 18 heer banaan oo kan askari ilaalinayso oo maalo walbana la leeyay dhiib wal baa keentay dhiib wal ma keenay waxa keenay ilmo Muuse Bixiyo wuxuu daba wato waxaanu sheegaynaa anaga xukuumadda in si degdeg ah baaq uga soo dirto dhalinyarada gobolka Berbera waxaan ku hadlaynaa shaqaalaysiinta airport-ka iyo dekedda haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil waanu ku dulmannahay magaalada Berbera maalin kasta waxaan loo keenayaa ilmo yar oo galbeedka loo keenayaa mashruucan la leeyahay airport-ka shalay toban lagu shaqaalaysiiyay dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyay maxaa ku lahayd lagu soo bandhigay hanalo weera maarayaha duulistii hawada iyaga simaha u fadhiya gobolka shaqadii shaqaalaha ayaan ugu la hadlayaa waa in kuwa ay gacantooda ku jirta maanta dhalinyarada gobolka Saaxil gowdhe kuwa ay u bara saabku nagu roo u madax bannaan inay ka hadlayaan waa kuwa waxaanu leenahay meelaha ka shaqaysaan anagu ma aragno gobolka kuma aragno dhalinyarada xaqoodiiba maanta doonaya waxay gobolka ku lahaayeen ee airport-ka ku lahaayeen mana yeelayno waa meel yeelata weyn yeelata waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa airport-ka degada cusub shaqo kuma hayno haddana safari baa isku soo dara yeeli mayno iminkana bara saabkii maan ka nimeen horta dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan waa koob inay cabashadooda sida ay bara saabka ugu dhiibteen si wanaagsan ay u dhiibteen waxaan u soo jeedinayaa madaxda gobolku arrintaa dhalinyarada inay wax ka qabtaan oo dadkan safaariga lagu keenay ee ay keensadeen inamada la yidhaahdo mulkiilayaasha dowladda iyo wasiiradu ay naga celiyaan oo dadka imtixaan laga qaado oo cadaarad loo furo aad waxaad u jeeya dadka dhalinyarada in imtixaan laga qaado oo cadaaladda la mariyo oo nalaga daayo oo nalaga daayo dhibaatada gobolka lagu hayo محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال
شبكة دوغو بلاران جيغي سوماليلاند.